waxa ku suganahay xarunta lagu xanaaneeyo xayawaanka harimacadka ee ku taala deegaanka geed deeble oo ah duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa xaruntan ama halkan waxa ku jira 103 jiite ama si harimacad kaas oo laga soo qabtay markaasna laga soo bitaaliyay dad si sharci darro ah u rabay inay dalka uga saaraan ama uga ganacsanayay xaruntani waxay ka kooban tahay ilaa 16 qaybood oo ay ku jiraan xayawaanadan ama si harimacadkan taas oo loogu talagalay in lagu daryeelo isla markaasna lagu xanaaneeyo halkan waxa gacanta ku haysa wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada Soomaaliland iyo ururka CCF loo yaqaano oo ka shaqeeya arrimaha harimacadka sidoo kale harimacadada xaruntan ku xareysan ayaa jira daad kala duwan kowgu weyn waxaa lagu sheegay inuu jiro 3 sano waxa ugu yar oo xarunta lagu haya mid 8 habeen oo kaliya jiray kaas oo dadka deegaanka ay xarunta geeyeen geesta kale dhammaan harimacadada waxaa laga keenay deegaanka kala duwan markii laga soo badbaadiyay dad ay si khaldan gacantooda u galeen si weyn ayaa xarunta lagu xanaaneeyaa xayawaankan harimacadka waxaana la sheegay in toddobaadkii loo qoro 8 neef oo ariya dhanka kale muddadii aanu halkaas joognay waxa aanu la kulannay gaashaalna sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ah madaxa unugga la dagaalanka dambiyada ka dhanka duurjoogta ee Soomaaliland waxa uu ku waramayaa shaqada unuggooda xarunta geed deeble lagu xanaaneeyo Uganda oo maanta aan dhex joogno waxaanu soo indhaynaynay Uganda meesha ku jirta oo aad iyo aad u tiro badan taas oo ay gacan weyn ka geysteen ciidanka biliiska soo ururinteeda iyo qaqabashadeeda wasaaradda deegaanka iyo ciidanka biliiska iyo unugga la dagaalanka dambiyada laga gala duurjoogta ayaa in badan ka hawlgalay sidii Uganda loo soo seefkareyn lahaa ee duurka loo keeni lahaa looguna xanaaneyn lahaa dhakhaatiir fiicanna loogu samayn lahaa hay'adda CCF oo gacantaas si weyn uga qayb qaadatay ayaa xaruntan maalgelisay iyagaana gacanta ku haya ciidanka biliiska iyo wasaaradda deegaanka iyo unugga la dagaalanka dambiyada laga gala duurjoogtana si toos ah ayay ula shaqeeyaan marka maanta waxaanu eegaynay xayawaanka meesha ku jira iyo caafimaad qabkooda iyo badqabkooda intaba aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin sidoo kale daawadayaal xaruntan lagu xanaaneeyo harimacadka ee ku taala deegaanka geed deeble waxa ku dhex yaala dhakhtar loogu talagalay in lagu daweeyo xayawaanka harimacadka ee halkan lagu hayo hadiiba waxaanu sado xaruntan waxaa tababaro lagu siiyaa halwadanada ka shaqeeya daryeelka duurjoogta iyo qaybo ka mid ah bulshada kuwaasoo qaata casharo la xiriira sidii ay duurjoogta siiba harimacadka oo dabargoo ku sii dhow ay u ilaalin lahaayeen waxaa ka hawlgala shaqaale isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib kuwaasoo ka shaqeeya daryeelka xayawaanada ku jira xaruntan Cabdicasiis Cabdicasiis Cabdicalmi iyo Faisal Cabdirashiid Aadan warbaahinta qaranka geed deeble